kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa ka hadlay goobihii lagala wareegay Al-Shabaab wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlay iswaafajinta caafimaadka caalamiga gudoomiyaha maxkamadda dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa u furay imtixaan in ka badan 400 oo qof oo soo dalbatay jagooyinka ka banaan garsoorka dawladda Saudi Arabia ayaa dawladda Soomaaliya ka taageeraysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shir wada tashi ah oo looga hadlayo buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu diray dalka Koonfur Afrika guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag waanagaa